agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland bar saabka gobolka Maroodijeex iyo maayirka caasimada Soomaaliland Hargeysa ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen goob ay ku kulmi doonaan bulshadu waxana goobtan ay ku taala bartamaha suuqa weyn ee caasimada Soomaaliland Hargeysa iyadoo u dhow goobta taariikhiga ah ee khayriyada waxana ay ka warameen mashruucan ama mashruucyada kala duwan ee ka socda khayriyada magaalada Hargeysa maanta waxaan joognaa dhagax dhigii مشروع برحدة نسشة بلشدة مشروع يعني هو مشروع السدحات وكم إذا أفر مشروع قوبت اللي جهر قلنا يو مشروع كواد وحوها متحف كلاريسا يا أما هو يق تاريخ السومالان ويمكن لما تكدو طبق اللي حاد مريا أو هذا يوم قيبتي ودم بيسا فينيشنكي مشروع على بعض وحوها تعلد ديارته ويدا لفتي يدو قيبتي كواد دماتي أي مكان يدا لفتي يدو فينيشنكي وهرسني هاي مشروع عسد حاد واكن او ابر حدا يكون السنه يسب بلشده هلكني ما دام موسيم كي دياره دي دولكي لا داوناي فرس مغالي هي ميل ددكو كنا استو اسكا شاهي ايا لا غدغيا مشروع افراد انو خي دونا د كله انو دوان اسنا فر دونا وا ميل بابور تلا دكتو او الا ددك هلكني ما دام ميل بابور تي دكتان بي ربان اي كو ما رغتي انت اني هلكن سو غارين كاسو نو دنبيا مشروع عن رنتي وا مشروع aan sileeyay magaalada maadaama space score dhimir yihiin meelaha lagu nasto dhimir yihiin meelaha bulshada isugu timaado dhimir yihiin waa kii horeeyay ee meel dadku ku nasto ay tahay anigu madaxtooye ahaan afarta mashruuc iyo meel gelin waxaanay naga ahayd in dawladda hoose wada shaqeyn fiican yeelano iyo wadada ballaarinteedu kulli taasna way soo socotaa laakiin wada shaqeyn fiican in dawladda hoose la yeelano wixii de marka gaabis jireen aanu ka taageerno shaqadan ugu dambeynta waa shaqada dawladda hoose leedahay oo de magaaladii caasimadii ay ku leedahay wixii kale la nooga baahdana diyaar baan u nahay meerka cusub inaan la gacan qabano oo la yaani wixii deenu contribution in ka geysan karo laakiin waxaan rajaynayaa goobtaas markii sanadka dhamaadkiisa dhamaato inay noqoto halka magaalada kastaaba waxa leedahay meel icon la isugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado inay noqon doonto meesha la isku soo tilmaamsado kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooni u balan qaaday bilowgiiba isagaana hindisaha lahaa gaar ahaan weli marka la eego hooyga taariikhda ama museumka halkaan u naqaano intan dambana isaga markii dambeeyay waraynu raacino meesho dhan hasla wada qurux badnaate marka runtii waxa halkaan noqon doontaa baan isleeyay in the long run de baanankiiba ku wada yaala dalka oo dhan kuwii private ka ahaa kuwii public ka ahaa inay noqoto square-ka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara waan uga mahadnaqaynaa mashruucu de aniga hortay u bilaabmay madaxtooyada soo waday إن شاء الله مركي لما يستيرتين لو ريقنو أيانا أنقونا بلان قادنا إنا حالكا وح عيبة كيما وأن أما أملو سيدة سيقوان أحسن أنا لا فدي ده قرح دي ده سيوانا جنتي ده مسؤولية ده إن شاء الله تعالى دور ده هوسي أيا قادر دونتا مشروع خير بوين أغو بلامي خير نوين أغو دمان مركي داد كوي مادان إنا بارتا إنا حالكا كنا استانا وحي كنا سندونا ميل ونكسن ونظيفة ولغا شقي ولا تشوف تي شقديدة إن شاء الله وشقارة وقارة له دي إلى هاي نعمة. كنت مشاريع ده وحي موجنا يسا قارن كأنه إنه قصة عضو هرمر إن سنة بس سنة كده بيا إنه كتلة أفسنا إنه وحلا تعبان كرا ورنت يبل شدين إن لوجو أدي جيو إن سدا وشجع أقسمها مدحتو يدو إن مشاريع بدن ومدحتو يدو وضو أيات شرا أو اسمها يكمل دي هاي هل كان المنطقة ده حديقنا يكمل هاي diyaaradan taariikhiga ay ka mid tahay wadada halbowlaha ee caasimada oo la ballaarinayo aad ogtiin shaqadeedu socoto ay iska kaashanayaan dawladda hoose iyo madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa soo dhameeyay waxay muujinayaan horumarka xawliga ee dalkeenu ku socdo runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hindisaha xaruntan kaydinta taariikhda qaranka iyo runtii horumarka ballaaran ee dalkeenu igsanayo iyo runtii halwadanada kale inagana waxa loo baahan yahay inaan isgarab taagno horumarka dalkeena ka socda daayarta dhalinyarada oo ay ka mid yihiin qoladiina saxaafadda ee maanta halkan joogta waxa tiin dadka loo shaqeynayo ee la doonayo barito inay noqdaan jiilkii bedeli lahaa dadka waaweyn ee maanta jooga waxa loo baahan yahay horumarka iyo dhiirigelinta qaranku ku talaabsanaya inaad isgarab taagtaan oo aad ka qayb qaadataan.